كلن قد شرفيدا او اي سوق من قابيين قدقة هوينك بارلمانك سوماليا اينا اسمييين هوين وينها سوماليات ايا لغو قبتي مقالة مقدشو وحانا كلن كاسي كسو قيب قلي وزيرو حلبانو هوينك قدقة دستورك اي مدح بنان ورد هوينك سوماليات هوينك بلشد ريدك اي مرت شرف قلي كلن كان او اها كلن لغو تلقلي اينا اي هوينك سوماليات ايهو ذكاقت شدان او اي سوء بابولين هوينك كوكسك بارلمانك سوماليا ايا وحا لغو سوء بندقي سوغان لغو عبيري قدقة سي iyo in haweenka ay helaan xaqooda kana shaqeeyaan aayaha dalkooda wasiiradii hore ee dhalinyarada iyo isboortiga oo ah gudoomiyaha gudiga cilmi baarista tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta baarlamaanka Soomaaliya ahna xogayaha guud ee kokiska baarlamaanka xildhibaanad Qadiijo Maxamed Diiriye oo ugu horeen furtay qodobadii laga jeedinayay kulanka ay gudiga gabdhaha baarlamaanka u sameeyeen haween weynaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ayna waajib tahay inay kaalin weyn ka qaataan qaybaha kala duwan ee maamulka iyo shaqaalaha dawladda دورك السياسات هي دفاع حقوق الهوينك كقيب قارشات الدمر كحق السياسات وحقوق أساسية وتاسو الجردة وعنو أركا إني مهم تاعد سيلا اللغو أدهي سنينو دورك السياسات كقيب قارك تلال السياسات وإني نقطع من إسبدر إيه هرمر كسو كرديسة تيرك أساسي اللغو حقيجي كرو دفاع حقوق الدمر كا وعن قرقود ما تتسالحنا قصو قابل كرمو هي أدها أمان دي يدرسو wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Cabdullaahi Abiyo Nuur oo kamid ahaa wasiiradii kulankaasi lagu marti qaaday ayaa sheegay inay haweenka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay ragga talada la wadaagaan diiniyan iyo nidaam ahaanba ka wasaarad cadaalad iyo garsoor ahaana ay haweenka kaalin mug leh ka siin doonaan diinta Islaamka xuquuqda insaanka la sheegayo ayada ugu horeysay haweenka waxay siisay xuquuqdooda oo kaamil ah وحاكم الدور في كل دين الإسلام فان الألمام الكريم رسولك عليه الصلاة والسلام وحلق وريه خذوا نصف دينكم من هذه الحميرات السقو كادليا عائشة بنت أبي بكر رقم الشيخين وحوشاك أول وحيات عائشة وحي ركاقة تديتي نبركة قوات أن كاقة تديتي نبركة نرقوا لي المجرو ديت بركة كاقة إلا عائشة بارك وحدري من ساعة حقوق ذي كلينين gudoomiyaha gudiga qoraalka dastuurka ee madaxa banaan Marwe Sahar Cumar Maalin oo si qeyra leh ula hadashay haweenkii kasoo qayb galay kulanka qadada ah ee ay soo abaabuleen gabdhaha kokiska baarlamaanka ayaa tilmaamtay in qabyo qoraalka dastuurka ay ku caddahay xaqa ay leeyihiin haweenka loona baahan yahay inay xaqooda u midoobaan dastuurka qabyo qoraalka qodobkiisa afaraad waxaa ku taalo in muxuu ahaa qayb kasta dowladda fiirka fulinta oo madaxweynuhu weyn yahay yaa la isla goolayn oo prime minister ka xog yaa la isla goolayn wasiirro keliya ma aha oo ku jirhiisu baa rabaan iyo ku-xigeenadiisa iyo muxuu ahaayta garsoorka oo koorta supreme ku jirto intaasoo inaan ka mid noqon karo sharcada islaamka noo ogoshahay siyaasiyihii ra'iisul wasaaraha dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa xildhibaanadii lagu marti qaaday kulanka qadada ah ayaa haweenka ku guubaabiyay haddii midnimadooda la helo in la gaari karo horumar iyo guul dumar oo waxaad idinku isu haysaan horta ha baryanina ummadda Soomaalida percentage-ka aad ka tihiin waad garan karaysaan haddaad idinku codkiinna iyo cududdiinna aad isu gaysaan waxaa khasab ah inuusan xataa madax noqon karin nimiinaan dooran waan maanta koowaad mixiinadigin gudoomiyaha guddiga gabdhaha kokiska baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Faadumo Cabdullaahi Insaaniya oo iyadu ka hadashay gabagabadii kulanka ay u sameeyeen haween weynaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay ka shaqeynayaan midnimada haweenka raadinta xuquuqda haweenka ee xagga siyaasadda iyo ka shaqeynta gargaar u yaboohidda dadka abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya urur koobka baarlamaanka ee gabdhaha Soomaaliyeed
oo sanadkii hore la aqoonsaday inuu jiro ururkaas oo runtii u taagan hablaha soomaaliyeed xuquuqdooda dantooda guddigani haweenka baarlamaanka Soomaaliya oo ay hore beesha caalamku dalka dibadiisa ugu soo dhiseen ayaa xilligaani gudoomiye xubno cusub ku doortay dalka gudahiisa waxayna tani ku biireysaa tilaabooyinkii ay mudanayaasha baarlamaanku hore ugu doorteen dalka gudahiisa gudoonka baarlamaanka sidoo kalena ay ku kororsadeen muddo 3 sano ah xilliga ay shaqeynayaan iyadoo ay taasina muujinayso in xil dhibaanadu ay ka maarmi karaan in shirar dambe loogu qabto dalka dibadiisa oo ay isku soo doortaan Mahad Mohamed Sheikh, Universal TV, Muqdisho.